runtii aboon idil ahaantiin daawadayaal meel kastood nagala socotaan kuna soo dhawaada barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta oo idinkaga imanaya Hotel Sky ee magaalada Hargeysa. Aniga iyo baadhan Cable TV waxaanu si wada jira u soo dhaweynay fanaanada da'da yar Xamda Cabdillaahi Xasan Xamda yar ku soo dhawaan kulay Hong Cable TV. Ku soo dhaweynay Xamda. Waxaan dhigay walaa Safiya. Aadan ku salaamaya. Xamda. iyadaa tafaasiisha nolosheedu kalbi su-aal yar baynu ku toodi doonaa intaa uu barnaamijku socdo oo meher wax ka weydiin doonaa taariikh nololeedkeeda. Xamda yar, iminka ayaamihii ugu dambeeyey barnaamijkan waxaanu ku eegnaa kulleyba yaa ugu badan ee suuqa, iminka suuqa la dhaahdee YouTube-ka ama dhulalka ay dhalinyaradu ku xirantiya aada looga daawadaa. Waxaan ogaanay Xamda iyo dhalinyaro kale fara badan inay iminka yihiin dhalinyarada ugu firfircoon ee Fanka Soomaaliyeed aada isu gelisa. Xamda, inkastoo heesaha aan wada jecelay heesaha anigu Safi ahaan, haddana hees bajitaan aad u jecelahay geed jacaylka abuurmay goob jacayl lagu beeray heesta ereyadii laxanka. Ereyadii laxanka waxaa iska le ereyada waxaa leh Abwaan Cabdiweli Saxartii. Waxaan ereyadii laxanka waxaa iska le Abwaan Maxamed Miir. Sax. Laxankana isagaa le ereyadan isagaa iska le. Maxamed Miir baa laxankii muusigana. Muusigana Axmed Miir Maxamed Miir furanaa. Heesta weliba waxa ku jirta kelmado yaroo aad u cajiibo qof kastaana maaha hal ku dhiga Facebook inta ugu badan loo isticmaalo goobta ay dhalinyarada ku kulanto halkan gaar u rabi waan gaadhay qof kasta meel buu kasanaya. Heesta saadis ugu khusaysaa Xamda soo qaada kulay qiso waa loo sameeyay heesta laakiin anay ma khusayso. Aad baad mahadsan tahay. Heesta halkan gaar u rabi waan gaadhayaa dhammaantiin halkan gaar u rabnay waynu gaadhayna insha Allah. Dawasho wanaagsan. Okay.
kooxin hawa kooxin ha kooxin hawa kooxin halkaan gaaru rabi waan gaaraya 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 waan jeclaa inaan heesaha jaaniba qaado laakiin waxaan ii suurta gelayn dhaqankayga waayo iyagu waday ma qaadi karaan heeso kale laakiin waxaan jeclaa inaan af-soomaaligeena horto la barto markaan waan qaadaya erayadii laxanka waxaa iskalay erayada maxamed wardi abwaan la yidhaaho laxankana waxay saaray maxamed miir xaaji muusigana waxaa tumeeyay cabdiraxiin axmed xarab kooxdayda fansan soo saaraysana iyagaas kale maxaan jacaylka u heesa in badanoo naga mid waxay leeyihin baga xilligaasa saca kuwada tumayaan oo jacaylka heesta si guud uga siiya xamda yar
ayaan oran doonaa waadhu waxa laga bedeli doonaa magaca Xamda ma laha tii kulay ha marka weynaad aad heestaas jacaylka maxaan heesay dhammaantan wada heesaynaa baradi horeto kasarto mankayga kasarto mankayga hilowga kasarto manka Harada nigo lalita, int
teen adigu ku haybshay chaahil kam waxaan u heesay maxaan hana qadistisa intay hawliga gaadhey aradanigu lelita teen adigu ku haybshay haradanigu lelita teen adigu ku haybshay maxan hurda saaxawayay inta sallalo habeenki maxan hurda saaxawayay inta sallalo habeenki ilaha tan dibkiisi dibkiisi baradi horeto kasarto mankayga kasarto mankayga hilowga kasarto manka alaalaha aan inta kaga soo noqono heesti hilowga kasar ee mankayga oo dajacal cusub hilowga kasarto mankayga een jacayl cusub iyo qodobyada maradii horeeto haye een waa wax cusub inoo cusub jacayl cusubna wada bilowno een heesa jireemka ugu dambeeyay xamda daawaha ku saarna heesa eriyada laxankeeda wax naga xusuusay midaha qodob heesto eriyada laxanka waxa sameeyay abwaan abdullaasi maala aytii waan gartay adan abdullaasir salaamina haye marka waxa leedahay heesta ma kugu luqeyo mise eriyada waa lagu luqeyaa jacaylay dadku dhageystaan ku yar nastanaba ku luqeynaya codka xamda bilaamis gan doona daawada idin soo gudbina muhtahay adigu adiga inaan ku ololuwo muhtahay adigu adiga inaan ku ololuwo aramida ka gacal urugadan qabiyo markii adigtani adiga ibade masqabayo mafrarayo intaan baday idil habartuga ayga ma iga helay eshala
ميزيك بكرة معايا عد كذا حمد عا وأنا قري إن عندنا بيدا ميزيك للي جوريسنا اللي جون هيسنا نقعد بالعد كذا بيدا ميزيك أنا عا وأنا ونصيب برضه هلاينا نخلا إن جحل توي هيس تريدي لحظة تريدي لحظة وحش كلا أبن أوك أوك إن ميزيك أنا فرن لا أحمد بلف فرن لا هيس تاس جحل توي يا حمد عد كذا معانا يداول ياشا تفهمنا Oh, you're born.
حين قعنو قرما مغون قطها من الصوب قطها جبتنا لك التومي قعتو يوبان ميغسين كعنو قرما مغون قطها dibtina la gudoomay gacaltay u baahan magasiin gacan bay tiri xamde alla ilaahay haaban leena xamdaay in youtube manadkii barnaamijkii fankiya suugaanta inuu soo gaadhnay in intaanan daawadayaasha ka hor dhaqaaqin yaa jeclaan arkin ka salaantaa bay kan caawa marka hore waxaan salaamayaa sumay safiya nuur sheekh waxaan salaamayaa bahda hawlkeeda aad baan kaga qaanaa waxaan gaar ahaan salaamayaa nimca cabdi samriyan een xamda aad baan ugu mahadcelinaynaa caawa martin oo ahayd barnaamijka fanka iyo suugaanta in fanaaniinta ugu da'da yar ugu masraxyada wanaagsan baan hadba ku soo xulnaa barnaamijkan waxaanu si gaar ah ugu mahadcelinaynaa hoteelkan ku sugan ee sanadka horeba soo sheegnay hotel sky oo bixiya adeegyada ugu fiican ee yaani hotel bixin lahaa hoolkiisa ah hoolka ugu quruxda badan anagu door bidnaa hadii jahdan home cable nahay inaan barnaamijyadeeda ugu quruxda badan ku qabsano waxa kale oo idin hoteelku idin soo bandhigay buffetka amba cuntooyin aad inta doontiin ka cuni kartin lacagtuna tahay qiimo go-an oo leenahay lasoo xidhiidha hoteelka sky oo ku yaala in agagaarka madaarka magaalada hargeysa kasoo sokeeya waxoogay wadada looga laabto guntii gunaanadkii quruxda ogada sariyo ereesta ereyna laxankeeda inaanu ilaawin ariyada waxa iska leh abwaan cabdiwe saxardi laxan kara abdiraxmaan oday siigana idiasbris quruxda ogada sariyo inta kalaada isii raacin doonaa intaas makasii xasuustaa run aada baan ugu mahadcelinaya asxaabta barnaamijka nagala qayb qaadatay oolay aada baad u mahadsantihiin hadday noqoto dhanka farsamada iyo qurxinta barnaamijka cabdisaaqda uu soo isagna haatan barnaamijka naga duubay aad baan ugu mahadcelinayaa waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa xamse cumar axmed oo kamid ah howlwadanada home cable tv inoona jooga dhanka kamarada asxaabta kale barnaamijka nagala qayb qaadata hadday noqoto elias oo dhinaca gaadiidka ahaa iyo filson oo ah mulkiilaha hotel sky aad baan ugu mahadcelinaya anigoo safiya nuux sheekha waxaan idinkaga tegay heesta quruxda ogada sare maaha dusha un maaha quruxdiiba uurka gudiista iyo qalbiga bini-aadamka daawasha wanaagsan
you will.